dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda iyadoo markii dowladdu ku celisay in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan cafiskii uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliya. Hawlgalka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan ay Soomaaliya kala baxayaan 3,000 oo askari. dalka ku yaala bartamaha Afrika ee Gabon, milatariga ayaa ku dhawaaqay inay afgambiyeen dowladdii dalka Gabon ee hogaaminayay Ali Bonga kadib doorashadii ka dhacay Sabtidii dalkaasi. kulanti wanaagsan akhyaatana daawata idil ahaantiinba aan ku bilaabe dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kaas oo isku dhiibay ciidamada dowladda. waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celisay baaqi ahaa ama cafiskii madaxweynaha ee la xiriiray in Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee dagaalka ka wada qaybo ka mid ah galmudug. wasiirka amuuraha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa goobta ninka lagu soo bandhigay ayaa sheegay in dowladdu ay mar kale ku celinayso cafiskii madaxweynaha inay ka faa'iideystaan ururka Al-Shabaab. waxaan rabaa halkan shacabka Soomaaliyeed inaan kula wadaago xogta ku saabsan horjoogo weyn oo kooxda khawaarijta ka tirsanaa oo shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda daraawiishta galmudug iyo maamulka degmada Wasil. ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdullaahi Maaninguur. ninkaasi wuxuu kooxdan khawaarijta ku biiray qiyaastii 7-6 sano ka hor, wuxuuna gaaray darajada inuu noqdo amiirada ugu waaweyn gobolka Mudug. ninkaasi wuxuu uga duwanaa kooxaha khawaarijta kale. wuxuu ahaa nin mobilizer ah, dadka aad maaragtay u abaabula. wuxuu soo wici jiray dhammaan dadka Mudug ganacsatada iyo ciidanka iyo dhammaan ninku maran buu ahaa. wuxuu qaybin jiray lacago. intaas waxaa u dheer inuu ahaa nin abaabula dagaalo badan oo lagu hoobtay oo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba ka dhacay. runtii xiriir socday 10 maalmood oo la soo dhaafay oo ay la wadeen saraakiil ka tirsan ciidanka iyo maamulka degmada Wasil ayuu shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta dowladda. waxaa la marsiin doonaa ninkaas, proseska la marsiiyo dadka soo goostay oo amiirada, wuxuuna runtii ka faa'iideystay cafiskii madaxweynuhu uu fidiyey oo nimanka amiirada iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkoodaba toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in cid kasto is soo dhiibta la soo dhaweynayo, wuxuunan runtii mari doonaa proseskii la marsiin jiray dadka soo goostay. waxaan rabaa inaan ugu baaqo kooxaha ku haray ee khawaarijta ee aan rajaynayno in maalmaha soo socdana ayagoo raxraxana kooxa kooxa inay soo dhiibaan. waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna khasaarahooda yareeyaan nafeed, inay rafaadka ay ku jiraan yareeyaan, inayna isu soo dhiibaan. xogta uu ka bixiyey ninkaasina kooxaha meesha ku haray waxay tahay dad gumaysi ku jira oo afduuban oo aan taleefanna haysan oo aan bixi karin oo aan fasax qaadan karin oo ku oodan meeshii la geliyo uun ku dhex jira weeye. marka cid kasta oo i maqlaysa oo cid uga jirto waxaan leenahay laga faa'iideysto baaqaas iyo arrinta madaxweynuhu fidiyey, cafiska uu madaxweynuhu fidiyey. waxaana leenahay kooxaha khawaarijta ee ku haray deegaankan waa lagu socdaa, ciidamadu frontis kala duwan bay ka socdaan, dhammaan heegan baana la geliyey ciidanka. waxaan ku sugannahay magaalada Xardheere oo aan u joogno inaan deegaamada ku hareereysan laga bixiyo kooxahaas khawaarijta. fariinta u dambeeya waxaan rabaa inaan u diro kooxaha khawaarijta kaalmeeya ee afka ku kaalmeeya. waxaa jirta aayad qur-aan oo dhahaysa walow nashaa'u, nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa lagu leeyahay walow nashaa'u la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni alqowl. haddii aan doonno waxaan kuu sheegaynaa iyo ku baraynaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta iyo kuwa ku dhex jira dadka mu'miniinta ee xogtooda faafiya, laakiin taas beddelkeeda fala tacrifannahum fii laxni alqowli, hadalkooda siduu u dhacayo ayaa lagu dareemayaa. kooxo badan oo twitterada iyo facebookyada jooga oo waxaa jira qalqal gelinta halganka socda ka shaqaynaya inay dhiirigeliyaan kooxaha khawaarijta ka shaqaynaya inay afka khawaarijta
دورك كجرت أن هل كرين أن إنترنت كهي سنيني النقضان أفك شقيني كوحاس وأنا لا حساب تمايا كوحاس وين خساريان كوحاس وحيد آمينيان عيل غرفة آمينيان كوحاس وقول دريسانيان هول قلقا نبادلال انتا أفريكا اللي يرادو أتميس أيا وحا يشيغن إن أي صدح كون واسكري أي كساريان سوماليا رمات كسانت كان حفصة محمد أيا سوچي دينيسا تليها حيدا مدى مدوغا أفريكا أدميس جنرال زام أودينغا ياكو دواقي إن لبلابي وجيغا لباد إكا بحيطان كعيدا مدى سوماليا كاسي أولاق وادو إن لغوسو غبغبيو رمات كبشة سبتمبر كبحيتانك واي كلوغ ليهين سدح كون او اسكري او ادمس اه ايا لوغو قول ليهي ان لوغو قول حارو ان مسؤولية ده امنيغ اي سي ان كلاسوع لهين اولا وريغان عيدا مدى امان كي سوماليا اساقو ورباهين تاكولاهد ليهي مغالا ده عاسي مدى اه اي مقدشو جنرال زام او دينغا ايا شاقي ان ادمس اي كغو انتهاي ان اي سيدو ولا شاقي سد دولة ده فدرال كا سوماليا حفيس كا قرمد مدوبي اي تاقير ده سوماليا انسو سلوسو قابي اي ولي بساحي بدكالي اي عالم كا دادال كان ودا جيركا ايا دون اي انسي واناكتن لو اغاسي مو او سي حب ساميله لوغو ورجيو عيدا مدى امان كا سوماليا isagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay admis inay ka hortagto meel kasta oo amni darro ah iyadoo howlgalka isku diyaarinayo inay ku soo gabagabeyso joogitaankooda Soomaaliya dhamaadka bisha September ee sanadka soo socda ee Admis also successfully conducted several joint operations together with SNA, NISA, all the security forces of this country. The aim is to degrade Al-Shabaab in various sectors. Talk of Lower Juba, Lower Shabelle, Iran, Middle Shabelle. Waxay markas u heelan tahay u heegan u tahay inay taageerto howlgalka dawladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday ee ay kaga ay kula wareegayso dalka howlgalka gaar ahaaneed ee ay kaga xureeyayso dalka kooxda al-shabaab iyo kooxaha kale ee mucaaradka hubaysan dabcan waxaan si dhow ula shaqeynaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan waxaan ku howlgalnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale xog waran ka siiyay guulaha ay admis ka gaareen ciidamada iyo taageerada joogtada ah ay siiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya gaar ahaan howlgalka wadajirka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kaasi oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana xusid mudan in dagaalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda Xafsa Maxamed Shakaal TV Nairobi dalka ku yaala bartamaha Afrika ee Gabon militariga dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in ay afgambiyeen xukuumadii madaxweyne Cali Bonga sida ay kaga dhawaaqeen telefishinka qaranka marka la eegana Afrikada bari iyo galbeed waxaa tusbax afka laga furay noqday afgambiyada militarigu ay sameynayaan militariga dalka Gabon ayaa afgambi kula wareegay tada dalka ku yaala bartamaha Afrika iyagoo sheegay in xukunka kala wareegeen kadib markii madaxweyne Cali Bongo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday sabtidii dalka Gabon. Saraakiisha ciidamada ayaa ka soo muuqday telefishinka qaranka iyagoo sheegay in la baabi'iyay natiijadii doorashadii sabtidii dhacday taasoo Bongo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay markii saddexaad. Militarigu waxay sheegeen in afgambiga ay u sameeyeen kadib markii sida ay ku dhawaaqeen la baal maray sharciga iyo dastuurka dalka doorashooyinkan lagu shubtay laakiin waxaa jira xogaha military oo diiday howlgalka ay ku dhawaaqeen military-ga ee dhinaca afgambiga saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa la sheegay in iyaguna ay sheegeen inay ka soo horjeedaan natiijooyinkii doorashada waa la jarjaray waana laga baabi'iyey ayaa lagu yiri bayaanka lagu dhawaaqay ee military-ga shacabka Gabon ayaa sabtidii u codeeyay in madaxweyne cusub ay ka doortaan 13 murashax oo ka mid ahaa murashaxiinta codbixinta oo ay ka muuqatay wax isdaba marin iyo tuhmo la xiriira
waxa la isdaba mariyay taasoo keentay military-gu afganbi ay ku qabsadaan talada dalkaasi madaxweynaha hadda ee Gabon Ali Bongo Ondimba oo 46 sano jir ayaa markii ugu horeysay la doortay sanadkii 2009kii kadib markii uu geeriyooday aabihiis Omar Bongo oo xukumaya dalkaasi sanadii 1976kii ilaa 2009kii waxa mar labaad loo doortay Cali 2016kii codbixin ay dad badan ku dhinteen oo rabshado iyo musuqmaasuq u hareeyay Bongo oo xisbigiisa siyaasadeed ee xisbiga dimuqraadiyadda ee Gabon uu haysto aqlabiyadda guud ee inta badan labada aqal ee baarlamaan ayaa mar saddexaad ku guuleystay xilka 4 August 2018 doorashadii dhacday 28 August isagoo helay in ka badan 4.6% codadka marka la barbardhigo in 30% murashaxiinta codka ah ay heleen gaar ahaan murashaxa mucaaradka Alberto Ondo Oza wasiirkii hore waxbarashada iyo murashaxii la tartamayay doorashadii madaxtinimo ee 2019kii xiisad ayaa markii ugu horeysay laga dareeyay codbixinta sabtidii kadib markii dib loo furay goobihii codbixinta ee guddiga doorashadu ay ahaayeen ee qurbaha qaar ka mid ah goobaha codbixinta oo goor dambe la furay ayaa la sheegay in wax la isdaba mariyay isla markii kadib markii uu codeeyay intii lagu gaajay maalinta Ondo Oza waxa uu dhaleeceeyay khayaano waxa isdaba marin iyo codka oo lagu shubtay oo uu ku eedeeyay madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Ali Bongo Ondimba isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka Bizaw waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay bandow habeenkii hore ee doorashada dawladdu waxay xirtay internetka laga bilaabo si taxadar leh oo loola socdo ayuu yiri wasiirka deegaanka Lee White oo ka hadlayay barta Twitterka kormeerayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ayaa u arkay maqnaanshaha internetka xadgudub iyo tallaabo lagu qarinayo cadeymaha wax isdaba marinta inta lagu guda jira doorashada xaaladda doorashada waxay kadib waxay ahayd mid kacsan sababtoo ah xiritaanka internetka iyo xuduudaha tanina waxay soo bandhigtay natiijooyin carqaladaysan markii doorashada madaxtinimada lafteedu ay ka dhacday mid albaabadu u xirayna ayuu yiri Regis Honkebe ciidamada Gabon ayaa waxay sheegeen inay soo afjareen wareegtada dheerayd ee boqortooyada reer Bongo madaxweynaha xilka laga tuuray Gabon Ali Bongo Ondimba ayaa lagu riday xabsi guri sida uu ku dhawaaqay taliska militariga ee afganbiga ku qabsaday dalka ku yaala bartamaha Afrika maanta Arbaca Ali Bongo waxaa lagu hayaa xabsi guri waxaana ku hareereysan qoyskiisa iyo dhakhaatiirtiisa sida lagu sheegay bayaan laga akhriyay telefishinka dowladda oo ay soo saareen golaha militariga oo la magacbaxay ama loogu magacdalay golaha kala guurka iyo soo celinta hay'adaha ee dalka Gabon militarigu waxay la wareegeen awoodda iyagoo dhaleeceeyay mas-uuliyad darro maamul aan la saadaalin karin taasoo keentay in wadajirka bulshada la ilaaliyo iyo weliba inaan la kala qobqobin shacabka reer Gabon Afrika waxaa markan galbeedka iyo bartamuhu ay wajahayaan mid ka mid ah dhacdooyin isxigxiga oo la xiriira afganbiya ay sameynayaan saraakiisha militariga oo ka gadoodsan maamul xumada madaxweynayaasha xiliyada dheer maamulayay dalalkaasi dalka Niger oo ka mid ah dalka dhaca galbeedka Afrika ayaa sidoo kale wali xiisadu ay taagan tahay Burkina Faso, Mali, Chad, Sudan iyo Gabon oo ugu dambeysay ayaa Afrika waxay ahaayeen dalalka ay afganbiyadu ka dhaceen. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shir jiraayid maanta ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda amaan ee deegaanada dhacdo argagax lahayd oo ka dhacday magaalada Jigjiga kadib gabar yar oo kufsi iyo dil loo geystay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dowlad deegaanka halka uu marayo dhismaha dib u dhiska suuqii gubtay ee Taiwanka. Muxidiin Maxamed Nuur ayaa ka warramay. Wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiqaadir Rashiid Cale ayaa xafiiska warfaafinta ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay xaaladda amniga deegaanka. Shirkan jaraa'id oo ku qabtay xafiiska warfaafinta ayaa waxa uu xoogga ku saaray arrimaha amniga. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee argagax lahayd ee magaalada Jigjiga kufsiga iyo dil
كل وجود جيس جبرديد. إن هذا مغذي حكومة دي الشعب كوجنة تعسية قيسس كي يهلا ده جبر دو كبح ذي. إيه جودهان شعب كديجان كصومالي دا. وزير كيا شيء إن هذا سنة ياشي أي كعنت هاي ذا أمن كوتشيران. شرعنا لمرسين دونه. وزير كيا سدوا كلكها لارمها سوق تيون كتشكتجا. إيه كارنتا إدولو دو كقادة تجرب استياق جناسات ذي كوانتي واي. وحن وزير كوبيانيي هذا الحين تان سوق تيون كتشكتجا لجلوريجي. جناسات ذي سلامرهان تان إدولو دلوريجتي. وزير كورفافينتا. وهذا الكيس السيوة تايا شيغي إن سكودع قبيلة ده دولدو كالين مهيما كاقادة تيحالين تودا لنحكي ميدا قال بلدي دي ديغان كصوماليدو نويهي روكتا نبادي يحسلوني دا حالة ديغان كبالوالبا أما تدباد والبا إلا سوصارو انت بدان سحافدو أو مبس لشرار كاجرايد إن سهل لا يوغو حساب تمان تاوحي كنتي إن لوارفيو لسياسة ديو جهوين كسياسة دي دولدو ayaa go'aan leedahay inay shirarka jiraayid ku soo bandhigto marka maanta waxaan fursad idin siinayaa saxaafad walba wixii su'aal ah ee u gaar ah in si waafaqsan uga jawaabi doono insha Allah markaan ka baxo qodobada soo dhigay si guud waxaan ka horeynayaa xaaladda amniga deegaanka wala socotaan deegaanka Soomaalida muddadii ka dambeysay isbeddelka marka la barbar dhigo deegaanada dalka deegan xasilooni di sal xaqiiqey boqolkiiba boqol marka laga reebo dhacdooyin dabiici ah oo iyagu la xakameyn karin iyo kuwa dad sameeyaha dhacdooyinka dad sameeyga colaadaha waxay noqon kartaa al-shabaab colaadaha qabaailada daaqsinta iyo riixriixa deegaaminta cusub ka yimaaday noqon karaan laakiin waxaan oran karnaa siyaasad ahaan deegaanada dalka wadciiga lagu jira marka laga duulo deegaanka boqolkiiba boqol amnigiisu sidii la qorsheeyay uu isla jaanqaaday shacabkiisa iyo dawladdiisa weyn hadaba sidee loo soo xakameeyay waxyaabaha dhacdooyinka inta badan dhacdooyinka kuwa dabiiciga iyo kuwa dad sameeyaba waxaan kaga soo gudubnay iskaashi qaybaha kala duwan ee bulshada dawladdu ay la kaashanayso dhacdooyinka soo wajaha xukuumadda abaar ha noqoto دبها النقطة فتح هذا النقطة علاها درسك هو جوده هي داقسين تيو قبائل اللي جوده هذا كقرح مجرته سامين مانتا أورك تعلق النقطة إيش الشعب كتيجان كا والله جوري حياة دولة دنيا كجابسة تاو حكينا إيو دولة دو lakashiga ila kaashanayso bahwadaagta kala duwan dhalinyarta filimowdiinka dhaqankii iyo hay'adaha iskaashigaas wuxuu keenay inuu sahlo in lagaga gudbo dhacdooyinka iyo marxaladaha soo wajaho taana wax caadi ah weeye caalamka faldambiyeedkii dhacay hay'adaha amnigu markiiba gurmad bay sameeyeen waxaa lagu guuleystay in la qabto dadkii lagu tuhunsanaa inay falka ka dambeeyeen waguul laftirkeedu in qof eedaysana ah inta uu kaa baxsan lahaa oo aad ka goobi lahayd bulshada kale dhexdeeda inaad markaba xakamaysid ood qabatid eedaysanihii wax wanaagsan weeyaan taasoo sahli doonto in laga qaado tallaabo tallaabada uu sharcigu dhigayo in qofka falkaas geysto oo mutaysto weliba adag haddii aan la idin hay'adaha amniga gacanta ay ku hayaan baaritaankana marka uu dhamaado waxa loo soo bandhigi doonaa falkaas sidoo ku dhacay cidii geysatay iyo sida ay maaragtay u wajahaysa sharciga marka uu dhamaado baaritaanku wax bulshada loo soo bandhigay noqon doonta intaa kadib falkaas habkii looga xumaaday dadku xaq bay u leeyihiin in laga xumaado laga gelgisho falalkaas oo kale ay dhacaan falal waxa ka horreeyay dil ah kuwa toogasho ah shacabka deegaanku ay iska kaashadeen falalkaas oo kale inay soo noqdeen xukuumad ahaan waxaan raalli ka nahay in la dhiso qabka bulshada in la dhiso hanka bulshada Muxyiddiin Maxamed Shakaal TV Jigjiga madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa magaalada baydhabo waxa uu xariga ka jiray wejiga koowaad ee dhismooyin laami ah oo laga hirgelinayo magaaladaasi waxaana madaxweynuhu tilmaamay in wejiga koowaad uu ku xigi doono in magaalada loo dhiso dhismayaal wadooyin laami ah
runtii farxaday noo tahay inaan maanta ay ilaahay wejigii koowaad mashruucii nagaad uu noo soo gabagabeeyey aana u taagannahay furitaankiisii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna guul la taaban karo usoo hoyatay ah. Marka sharaf iyo karaam ay noo tahay annaga dhan maanta maalin weyn oo muhiima weeye jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay ayaa maanta furitaankiisan u joognay. Runtii dee waa kii koowaad, feyskii koowaad iyo feyskii labaad ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeedadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, 5 jid oo waaweyn oo udubdhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan ilaahay nagu guuleeyey inaan shuruudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, ana sida ahaydna loogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay Docol oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay'adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waa ku mahadsan tahay, jidkii waa noo furan yahay. macalimiinta wax ka dhiga iskoollada ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya Soomaalida ay degto ayaa waxay ka cabanayaan xaalada ammaan darro, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin in laga bedelo inay halkaasi wax ka dhigaan. Sakariye Cabdullaahi Tuuxo ayaa ka warramaya. macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka waqooyi bari ee Kenya ee deegaanada halkaas ku yaala kasoo jeedin ayaa banaanbax ka dhigay afafka hore ee xarunta guddiga adeega macalimiinta ee TSC ee magaalada Nairobi. Barayaasha ayaa doonaya in goobahaasi uu gobolka Soomaalida degtay ee waqooyi bari ee Kenya laga soo wareejiyo. macalimiinta ayaa ku andacooday in naftooda ay u cabsi qabaan maadaama dhowr jeer dowlad deegaanada gobolka waqooyi bari oo kale ah Garissa, Wajeer iyo Mandera laga soo tabiyey falal amni darro ah oo ay barayaal badan naftooda ku waayeen. qaar ka mid ah barayaasha dibadbaxa dhigayey ee warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in naftoodii ay u cabsi qabaan. waxa kaliya aan rabno waa wareejin iyo in nala soo wareejiyo. mar walbaan u soo baxno gobollada kale ee dalka aan soo raacno basas, waxaa nala soo raaciya ciidamo, sidaa darteedna waxaa nala soo gudboonada Qatar. hadda waxaan leenahay ma rabno Mandera, siday sheegeen macalimiinta. saraakiisha guddiga TAC ee la rabay inay fududeeyaan wareejintooda ayaa iska dhigatiray codsigooda. baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha. waxaa noola soo sheegay in warqad aan u qorno guddiga macalimiinta si aan jawaabo u helno kahor intaan dugsiyada dib loo furin, taasoo aan samaynay laakiin ma aanan helin wax jawaabo ah. hase yeeshee dugsiyada hoose iyo sare ayaa dib loo furay maalinka shalay, balse mudaaharaadyada macalimiinta ay dhigayeen ayaa imaanayo toddobaadyo un kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Professor Kithure Kindiki uu ku booriyey guddiga TSC inay ka fiirsadaan in macalimiinta aan deegaanka u dhalan ee gobollada waqooyi bari ee Kenya oo amnixumada ka jirta lagu soo gabgabeeyo muddo gaaban si dib u habeyn loogu sameeyo. What we do is the recommend to TSC. We do security assessment and then we recommend the way we recommend to clients. wasiirka amniga hadalkiisa sii wata ayaa ku taliyay in macalimiinta hal meel la isugu geeyo si ku meel gaar ah
si loogu ilaaliyo weerarada kaga imaanayo dhanka maleeshiyaadka al-shabaab sida laga soo xigtay ururka qaran ee macallimiinta Kenya NAAT gobolka Mandera oo kaliya ayaa hadda u baahan in ka badan 2000 oo macallimiin ah si ay u buuxiyaan baahi qabka macallimeed ee ka jira in ka badan 300 oo dugsi hoose oo dadweyne ah iyo 500 iyo 50 kale ee dugsi sare ee dadweyne ah 28 macallin oo wax ka barayay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ayaa hal mar ku nafwayay gudaha ismaamulka Mandera ee sanadka 2014kii kadib markii la weeraray bas ay saarnayeen xilli ay ku sii jeedeen magaalada Nairobi si ay uga qayb galaan fasaxa December hogayaha fulinta gudiga NAAT Hussein Hassan ayaa sheegay in tani ay sababtay qaxb ballaaran oo macallimiinta gaar ahaan kuwa aan deegaanka u dhalan bishii Janaayo 2020keeda gobolka waxaa soo wajahay dhibaato kale oo dhanka macallimiinta kadib markii gudiga macallimiinta TSC ay macallimiin badan oo gobolka wax ka barayay ay u soo wareejiyeen gobolada kale ee dalka taasoo ay ku sababayeen amni darrada ka jirta gobolka kadib markii 3 macallin oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay ku dileen kooxaha al-shabaab xilli habeen ah Zakaria Abdullahi Taxaw Shakal TV Nairobi Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa hoggaaminayay dabaaldegyada ka dhacay dalka Turkiga ee lagu dabaaldegay maalinta guusha iyo waliba 101 sano jirka jamhuuriyadda casriga ah ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa hoggaaminayay dabaaldegyada lagu xusayo weerarkii weynaa ee lagu qaaday ciidamada Turkiga ee ku sugnaa magaalada la yiraahdo Dumlubinar sanadkii 1922kii madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa taala lagu xusayo askartii geesiyeesha ahaa ee waddanka Turkiga waxa uu dhigay ubax dagaalka taliyaha guud waa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsanaa ee isbeddelka horseeday qarankeena halgankii qarannimada badan ee la soo maray iyo waaritaanka Turkiga ayuu yiri madaxweyne Erdogan fariin uu diray sanad guurada 101 ee maalinta guusha ee waddanka Turkiga Gazi Mustafa Kemal Ataturk Erdogan waxa uu sheegay in guushii August 7-keedu ay tahay guul weyn oo mar kale caddeysay awoodda iyo geesinimada ciidamada Turkiga Guushan waxay ahayd taaladii lagama guuraanka ahayd ee qaranka Turkiga ee xornimada iyo madaxbanaanida. Qarankan wuxuu cadeeyay caalamkan wuxuu cadeeyay in aanu ka yeeli doonin in la hoos mariyo isla markaana aan la hoosaasanin madaxbanaanida iyo mustaqbalka Turkiga ee jihaysan. Tallaabooyinka cusub ee la qaadi doona muddada soo socota Erdogan waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono awoodda dalka isla markaana uu Turkiga ka saari doono heerka oo marayo korna uu geyn doono heerka ilbaxnimada casriga waxaan ku xusayaa Mustafa Kemal Ataturk iyo asxaabtiisa si mahadnaq leh waxaan Allaah uga bariyaa in uu naxariisto oo jannada ka waraabiyo dhammaan shuhadada iyo mujaahidiinta ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan weerarkii maalintii weynayd waa mid ka mid ah guulihii milatari ee ugu waaweynaa taariikhda waxaa bilaabmay ciidamada qalabka sida ee Turkiga August 26-keedii 1922kii oo uu hoggaaminayay Ataturk aasaasihii jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Turkiga ee casriga waxa uuna dhammaaday September 18-keedii isla sanadkaasi laga soo bilaabay 26-kii August ilaa 3-kii August sanadkii 1922kii ciidamada Turkigu waxay la dagaalameen Battle of Dunlinbar oo loo tixgeliyay qayb ka mid ah dagaalkii Griiga iyo Turkiga ee Turkigu uu ku qabsaday dhul ballaaran oo uu ku jabiyay ciidamadii Griiga. Dhammaadkii 1922kii dhammaan ciidamadii shisheeye waxay ka baxeen dhulalka kuwaas oo wadajir ah u noqon lahaa jamhuuriyadda cusub ee Turkiga hal sano kadib duulaankaasi. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu tilmaamay in wadajirka shacabka Turkigu uu tahay mar walba midda guusha horseedaysa. Waxa kale oo uu tilmaamay in askartii iyo hoggaankii Turkiga ee xilligaasi ay u babac dhigeen dowlado isbahaystay iyo cadow isu soo bahaystay burburinta Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga mustaqbalkiisa uu jihaysan yahay ayna garanayaan halka Turkigu uu ku socdo isagoo dhabadii horumarka haya. Sanad guurada 101 ee ka soo wareegtay
aasaaskii jamhuuriyadda dalka Turkiga gaar ahaan jabkii maalintii guusha ee ay Turkigu u yaqaanaan in ay inta badan gaareen guulo muhiim ah jabkii gaaray Griiga waxa laga xusayaa guud ahaan dalka Turkiga. Duufaanta Idaaliya la yiraahdo ayaa ku sii jeeda kulansii socota gobolka Florida. Waxaa laga digayaa khasaarooyin horle oo ay sababi karto duufaantaasi oo duufaano horle oo khatar la ay dhici karayaan. Maxamed Cali Biixa ayaa soo jeedinaya. Duufaanta Idaaliya ayaa sii xoogaysatay gacanka Mexico iyadoo ku sii jeeda xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka, taasoo ku khasabtay mas-uuliyiinta inay dad gurayaan dadka deggan dhulka hoose xeebaha ah oo la filayo inay roobab xooggan ka da'aan maanta Arbaca. Xarunta duufaanta qaranka ee fadhigeedu yahay Miami ayaa sheegtay in xawliga dabaysha ugu badan ee Idaaliya uu gaadhay 196 kilomitir saacaddii horaantii fiidnimadii Talaadada, waxayna kordhin doontaa xawaaraha inta aanay dhulka soo gaadhin. Duufaanta ayaa la filayaa inay kor u kacdo heerka saddexaad ee Safir Simpson, laakiin muuqaalka ugu khatarta badan ee dabaysha waxay u muuqataa waa hirarka waaweyn ee la filayo inay dhaqaajiyaan dabaylaha xooggan ee ku wajahan jasiiradaha iyo meelaha hoose ee xeebaha. Barasabka gobolka Florida ayaa ku booriyay dadka deggan meelaha hoose inay dhaqangeliyaan awaamiirta inay u guuraan dhulka sare, isaga oo ka digay in duufaanta oo sii xoogaysata ay sababi karto daadad. Inta badan 20 milyan oo deggan Florida iyo sidoo kale qaar badan oo ku nool Georgia iyo weliba South Carolina ayaa laga soo saaray digniino ku saabsan duufaanta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa aqalka cad ka sheegay in isaga iyo DeSantis ay leeyihiin xiriir joogto ah, isagoo intaa ku daray in guddoomiyuhu uu xaqiijiyey in taageerada federaalka ee gurmadka masiibada ay ahaan doonto mid joogto ah, wax kasta ay ku qaadato uuna hubin doono inay helaan wax walba ay u baahan yihiin. Idaaliya waxa ay ku soo laabatay duufaan kulayl ah, waxayna isu rogtay duufaan horaantii Talaadada maalin kadib markii ay ku dhufatay galbeedka Kuuba, taasoo waxyeelo u geysatay guryaha iyo tuulooyinka. Dabaysha ayaa la filayaa inay noqoto duufaantii afraad ee ugu weyneyd ee ku dhufata gobolka Florida 7 sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cali Biixa maadsan yahay warbixinta uu soo jeedinaya ayaa guud ahaan ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamka inay ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyaha ayaa idin waramaya aniga asxaabtii kale warkiga la qeyb gashay warka xigintaa ku kulmayno. Amaan Allah.